Baraha bulshada waxaa ku soo badanaya dhalinyaro ku faafinaysa waxyaabaha xumaanta ah iyadoo taasi laga duulayo. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen waalidiinta qaybahooda kala duwan ee ku sugan Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay doorka ay waalidiinta Soomaaliyeed ku leeyihiin ka hortagga faafinta waxyaabaha xumaanta ah iyo isticmaalka maandooriyaha oo dhalinta reer Muqdisho iyo kuwo kaleba ay aad u isticmaalaan. Qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in xilliga marxaladda dalka ay gelinayaan dhalinyarada ay tahay mid aad u khatar ah, loona baahan yahay in laga hortago. Kursiga in loo tartamo way sahlan tahay, dhaqaale la bixiyo way sahlan tahay, laakiin kursi naarada ku fadhiisanaysa la socon, Ilaahay wuu ku weydiin doonaa jalla jalaal. Mas-uuliyaddaasi waxaad mas-uul ka tahay bini aadam. Haddii la ogaan lahaa caaqib xumada ay leedahay, wallaahi qofna ma doortay inuu mas-uul noqdo ama xil qabto. Maanta waa lagu faanaaba hebel ahna mas-uuliyaddu uusan qaadi karin. Qofkaasi gurigiisu ka bixi lahaa mas-uuliyaddiisii iyo waajibka Ilaahay uu saaray. Iska dhaafin ummad mas-uuliyad u qaado. Kii qaaday oo Ilaahay uga cabsanayo dhowrsanna, Allah jalla jalaaluhu wuu ku barakaynaa. Ummaddana u duceynaysaa ilaa qiyaami saacana ajirkiisa uu soconaa. Hadalka caawa lagu hadlayo dhan, ama ayad qur-aan ah loo soo qaato ama xadiis ha loo soo qaato, waa dadkii ka dheregsanaa kuna socday. Waxaa loo baahnaa in meesha booliiska laga soo buuxiyo iyo ganacsato, in la keeno dadka ganacsatada ee dalkan qaribaya, ee mukhaadaraadka keena, ee muxuu ahaa iidahoo kale, muxuu ahaa keena waxyaabaha ilmuhu indhaha isaga ridayeen, ee keenaya taabuugga, keenaya khamriga, keenaya xashiishka, in ganacsatada la helo wacyigelin ku toosan. Waa aragteen oo walaalahay hadda ka sheekeynaya iga horeeyeen hoteeladeenni waxa ka dhacaya oon goobjoog u nahay in haddii maanta aroosi la qabo shan saac iyo wixii ka dambeeya uu bilaabanayo barnaamijkaas si caawa sagaal saac loogu adimo sida meesha loo taagan yahay oo loo dheelaayo. Nabadduna wax badanay keentaa naftirkeedoo markii nabad dhacdo waxaa dhinac kale lagaa soo galayaa oo fiyoobi oo isqaabis oo xarago oo diin la-aanta ay ka mid tahay. Marka nabadna waa rabnaa, waxaan inaan isku ceshanno waa rabnaa. Sidaas darteed aan dhexda qabsanno, dhexda isku xiranno, mana ogolaanayno, mana ogolaan doono caruurteena Soomaaliyeed in la baabi'iyo. Dadka Soomaaliyeed haddaad aragteen in qoray iyo dhibaato ay ku jiraan, haddana loogu soo duulo in mukhaadaro iyo daroogo in lagu baabi'iyo waddanka. Haddaad u naxaysaan oo Soomaalinimo nagu jirto oo damiir nagu jiro, arrintaasita annaga waa diidnay in shacabkeena la diidaan goobaha lagu gadaayan annagoo wada jira isku wada duwan inaan baabiin. Sahra Wadan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.